fiican oo xiiso leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay daawadeel ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya munaasabadii 26 Juun ee ka dhacay wadankan UK. Haddaba daawadayaal, kulamo kala duwan ayaa ka dhacay dalkan UK oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyada iyo safaaradda Somaliland. Haddaba saadka warqabtaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa booqasho waxa uu ku yimi magaalada tan London, isagoo si weyn ugala qayb qaatay amaba lagjaro kala duwan oo ku saabsan maanta xornimada Soomaaliland ka jeediyey goobo kala duwan sida jaamacado, goobaha ay isugu yimaadaan dadweynuhu, isagoo markaa Professorku si qoto dheer oo taariikhiyan ah uga hadlayay bal marxaladii ay soo martay 26 Juun iyo qiimaha ay ugu fadhiday bulshadeena. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalooyin ku tegay waxaa ka mid a marka laga reebo magaalada London, magaalooyinka Cardiff iyo magaalada Birmingham, halkaasoo uu kula kulmay bulshada weynta Soomaaliland, sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano. Safarka professorka oo ay amaba kulamadan uu professorku sameynayay ayaa waxaa si weyn isugu soo dubariday safaaradda Soomaaliland oo ay hormuud u tahay safiirka Soomaaliland u joogta wadankan UK Marwa Ayaan Canshuur iyo xubno kale oo ka tirsan safaaradda iyagoo isku duuban dhammaantood. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaynu gebi ahaanba aynu ku eegaynaa goobihii uu booqday professorku, khudbadihii uu jeediyey, su-aalihii laysweydiiyey, iyadoo uu ahaa barnaamijkan barnaamij aad 3 maalmood socday oo uu professorku meelo fara badanna uu ku maray. Haddaba bal booqashadii uu ku tegay professorku goobaha kala duwan, khudbadihii, kulamadii uu ka jeediyey ayaa noo kala baxaya sida iyo daawasho wacan dhammaantiinba. Yaan inaan idin idhaaho aad iyo aad usoo gaabiya hadalkayga dhowr daqiiqadood oo dambe, aan idiin tilmaamo haddaad garanaysaanna dee aan isla ogaano, haddaydaan garanayna aad imakay aan isla fahamno. 1906 bishii June 26 faa'iidadeedu waxay tahay waxa keenay ina dib loo soo ceshado, ya inaan idinkala hadlo, iyo maanta oo aynu nool nahay inu joogno 2018-kii faa'iidada ay u leedahay dadka reer Somaliland ee aanay u lahayn 18th May aanay u ahayn faa'iidada ay 26 June leedahay. Inaan doonaya inaan idinta taabto kolkaa waxoogaa qaarkii waxa laga yaabaa inaad xajimowtaan, ya but that's good waayo waxaynu u baahannahay reer Somaliland dibayd adag maynaan weli maynaan gelin, wax badan waan qabsannay, ya oo de 18th May waa maalin guul weyn la keenay weeye, ciyaar ciyaar ma, dad baa ku dhiig baxay, xoolahoogii ku dhammaadeen, qaxooti ku noqday, soo adi garmaysa, it's a very important day, laakiin waa laga weyn yahay oo iyaduba mabay socon karteen ba hadda waxaanu dhahnaa waa maalintan la soo noqonnay. Maxaa lala soo noqday dee? Waa 26 June baa lala soo noqday. Marka waxaan doonayaa inaan idin yar taabto horta quickly dee taariikhdii ka horreysay Ingiriiska, taariikhdii baa jirta ka horreysay Ingiriiska, pre-colonial baa laydhaha, pre-colonial Ingiriiska ka horreysay, taariikhdu may bilaabmin Ingiriiska, kumay bilaabmin, way qoran tahay. Anu buug baan ka qoray, haddaad u baahataan oo ay qayb ka mid tahay wada akhrisan kartaa buug ugu horreeya aan qor, soo garmaysa, oo nuskeeda ay tahay taariikhda ay tahay, nuska kalena ay tahay waqtiga la joogay waqtigaas. Laakiin dee waxaa waqti uma hayna, waxaan doonayaa maanta caawada aynu joogno inaan bal idiin taataabto Soomaaliland waxay qabsatay horta, oonan sii gudagelin laakiin aan calaamadiyo wax badan. 17 sannadood wax badan baa la qabsaday oo qiimo leh. Maxaa ugu waaweyn laakiin dee geeduhu isma wada leekee, maxaa ugu waaweyn, kuwa ugu dhaadheeri maxay yihiin? Kow, ay qabsatay Soomaaliland 17 sannadood waxa ugu horeeya nabadgelyo, ya dhul degen. Markaad ballaarka waddanka eegto, degen deganaana 26 sannadood political stability ayaa Ingiriisiga la yidhaah, iyo dowlad shaqaynaysa, state shaqaynaya, oo dee waxaa la qabsaday may socon kareen haddii aanay dowladi jirin, dee ma socon karteen, functioning government, iyo nolol siyaasadeed oo ummadeed oo ku fadhida distoor, constitutional order distoor ku fadhida.
وإذا دستور لحيني ما كلا صعون كلام لكن هو حيجو جيرشان ضد إذا هداني دين يرتو سدق دق هو حيجو جيرا وكاد دستور كي مريكن أبو غاير دستور كي مريكنكو أبو غاير نين مدو أو مسلنا أو أفريقيا كي يمد يا ما جنجلية ده عن كل هاي وضن كانوا ده يمكن واحد تجينا يمكن 43 years من مريكان تجينا 1974 من مريكان تجي as an undergraduate student of 44 years واكن هاي إيلالي واكن لوي كاسة إيلالي حقوق ده يدو هل كاسة كجرتها that little book هي كجرت مريكانو دين والباقي جوكتو مسلم هو مليونات أدبو سوخر ديا يهودي ويبوحدة كريستن كان نوع والبلا أياجر واحد جرد داد كي بوديست كها هندوس كي باجر داد أن يقو محاكور هاي هاينا ايثيست وان أن دين بلا هاين باجر نوع والبا وان لين صدح بقول يلا باتن مليون وقف جنسي والبا وان لين ملامي دهي الدنيا ده مجد واحد اسكو كايا هيا مارك الله مرمو أن بلا قوقو حد قد بو أكاس كل كائن إنه بلوني دستور إنن يهلا نو لغو كلبه يا من عاد لو فهمين ولي ودكم ما بصلا لكن والله أبو ريب ميسكي تالا والله قد نقميا دكنا بحوي وح كلا إلى علينا يعني هو دستور تانا والله سمعت وح كلو سمعنا لنا سمعتي إن لسم أي كده داشو إن جرائد كي تلفزيون كي راديو كي information systems إنه النقدان حر إنه النقدان ما ذحبنا أنا هذا وتأنا والله تكشف أنا مر كان الدورة شذا قال إني حزب يجي كل مياه دان هاي وحيابها عن سوق اللي هي أنا أردت أن قرنية لو معاك برنامج كله لو كامبين اللي هو حكم إذاها إنه نكب إحنا سياسة دي هي هوري يسدي هوري لو فكر يجري إيه هاي وزارة ورفافين تو إنه تهاي مد دولة دونه هذاش marka in wala bilaabay way jiraan dad badan oo dhalinyaro badan oo idaacadaha sameeya qaar private in la sameeyo in la sii kordhiyo ta dawladda la faahanteeda in si kala loo dhiso waa laga marmaan laakiin waxaan laga dafiri karin Somaliland free press ya inay jirto wa marka qaar kood maybe too free oo de waxay doonaan iska qoraan de ya laga yaabo iyo individual liberty qofku inuu xor yahay أنا مالنتي أن كسر نقولي ودن كاني قدوري على تنصر نوت كم مقنع و 2013 و هذا إني مدحويني هي هراء أحمد وأنين جوبا وددنيمو وأنا أكسن ومعه كل أخلاق وأنا أكسن وقوم بدن له وقت جاس وأنا وده هذا إسكو وده هذا إني كورسپوندنس سجي يدك كل شقيني وحن كل وان نادين التمادو ودن كيا دركتو أيام دون النواي وأنا أقول لك I have one condition هذه دي أي ماشوه أو أي عسومة أو أي دكتور ما هي تايوين قرنت ما يشون دونان مري عدن دونان لحلي وحان دونان كوهد أنا ما كنت أدري هذا سعب يسأ هذا قد إيه هو هذا القلوعة وفول حنت هذا كوجر تاد يا لكن عدن دونان لحلي في سومالي لاند ما يشون دونان مري ولا كلمي وحان دونان وان كوهد marka waxaan ka tagaa raadkan ka tagaa umbay de ayay noqonaysaa marka de xisaabtu laakiin waxa kuma hadli kartid iyo halka ma tagi kartid cidda marka kartid ma soconays marka suuri taasi taasi absolutely taasi doonte day meel naga dhig adey ku taala waxa yeli si halkaad marayso iyo programka laakiin de inaan qayb ka qaadano yaan jecel sidii bay u dhacday gees ila gees man ergaab ila say laba soo saddex yalla baad صدق يلا وطن ما يامده إن كدوبان ينقول كمرين حافظ يرير ونح وضدن ودوين با وضدن كده حمرتين لكن وضد عاد كبه حدو أو حنقرنا يا مجاهد الله إذا هجر عادك وضد عاد اسمه يجرين مركز صار مركز وين وضد كبه حدا هاي ساعات يبر إن كدو إن لا كبه هاي مركز أنكور يقولوا إنك وزير دين وزير سعودي قال جري يعداني ينكور دقيست ونيو مجاهد ما جع عسنا نوجع على جر عادك يا ولي جينا ما أرك يا ما مري كرنا هالكاس تقول له وتظهر له قال له إحنا جواي قال له عنتها يو تيو سوات أنا مرنا سو بابور ما وضنا بس لا لحب تضاو بابور ما هي وين مر كان هذا بنت تذكر ولا لسه هذلك
waan soo marayna way fajaceen banaanka usoo baxeen halkii baanu isku soo raacnay waxaa lana geeyey meeshay khayriyadoodii baa lana geeyey meel wanaagsan si wanaagsan loo dhisay instantly waxaa lanoo keenay gorofyo waaweyn oo caana imika la lisay oo xoorkii dul socdaa lanoo keenay wakti roob wanaagsan daayo geelu si wanaagsan u dhalay ayaa fantastic marka waxay ka mid tahay the individual liberty inaan xor ahay meesha aan doono inaan tago cidda aan doono aan la sheekaysto waxaan doono inaan ku hadlo deetana taasi ay taariikhda gashatay hadday fool xumaatay hadday wanaagsanaato taasina somaliland way leedahay ila sii kordhiyo of course waa loo bahanyay loy leedahay waxaa saddexaad oo soo raacay dimuqraadinimo waxa la yidhaha inay jirto dimuqraadinimadu ma aha wax maalin qura inta la helo jeebka la gashado deetana la baste waa improvement bay had iyo jeer u baahan tahay waddankana degan tihiin reer ingiriis baa tihiin dee waa maalin walba waa laga doodayaa dimuqraadinimada inay kor u kacaysa inay hoos u dhacaysa iyo waa maalin walba oo waa an waxaan idhahaa dimuqraadinimadu waxa weeye waa it's a moving target waa target kolba yah si kolba aad sii tiigsanayso markaad kusoo dhawaato sii soconay you have to improve it maraykan waa caynkaas meel walba waa caynkaas laakiin dimuqraadinimo way timid iyo tartan siyaasadeed oo xisbiya ay galaan anu taa cidi maanta way yartahay inta maanta iga warroontaa waayo gudaha waxaan gunti baan galay waan soo arkay tartan waxaynu samaynay waxaan ummad kale samayn iska daa soomaaliya oo afrikada kale aan ka dhicin oo ah madaxweyneyaa dadkii madaxweynaha saddexdii qof ee madaxweynaha u ordayay in la keeno oy saddex saacadood debate afar kun oo qof baanu ku joognay meesha I don't know inaad joogteen habeenkaas intina afar kun baanu ku joognay saddexda xisbi ka tirsan iyo dadkii kale soomaaliya la casuumay meesha de su-aalihiina waa idinkii daawanayay de waa idinkii arkay wixii ka dhacaya de fantastic dhallinyaro reer somalilan oo jaamacadaha ka soo baxay oo aad iyo aada u shaqeeya ayaa waxay ayaan la shaqeeyey waxaanu isla garanay sanad muddo laga joog markay timaado in doorashada aynu samayno wax caynkaas waanu samaynaa soo qora baan ku yihi program way soo qoreen way isoo diray anoo mareykan joog waxoogaa lahaa kagaaji laakiin iyaga weeyi dadka guusha keena wa sida loo dhisay waa idinka garanay madaxweyneyaashii ku-xigeenadoodii waa idinka garanay life weliba dee oo wax la googooyey oo dee loo sii qariyey maha waa life de may kamay dhicin taariikh soomaaliya never afrikana anugu meel ay ka dhacday ma garanay soad garanaysa marka waxay ku tusaysaa dee inaynu tartan siyaasadeed sida loo galo iyo electoral process iyadana inaynu keenay taabadeedii oo aynu socono oo sii hagaagsanaan doonto laakiin waa guul baanka taallo weyn waxaan ugu dambaysiinayaa dee wax badan oo aan la qiyaasi karin baa dhimane laakiin dee tallaabooyin in laga qaaday 7-20-kaas sannadood in noloshu waxay ku xidhan tahay wax laga qabto maxaa ka mid a dee waxaa ka mid a in bal wadooyinkii wixii la hagaajin karo iyanoo cid kale kaalmo ku siinayn in wadooyinkii la hagaajin karo dee waxaan garanaya 2013 markaan imideen ka baxnay burco eenu ceerigaabo ku socono dee wixii waddada naga qabsaday baan garanaya de burco iyo ceerigaabo naga qabsaday de iminkana intaanu laascaanoo tagnay baan ka soo noqonay waan soo wareegnay halkii baanu soo marnay halkii baa deetana ceerigaabo xuf in yaroo dhexda ayaa u dhiman walaami intii kale hargeysiiyo boore ma dhibaatada haysatay waa weye waxaan 100 mayl ahayn dhibaatada haysatay markaad dila timaado oo weliba dilana ay googooday dee kalabaydhka iyo dilama de intiina garanaysaa adaad regabilitin waad garanaysaa oo googooday waddadaas ya oo naftu waa de waa 18 kilometer kalabaydh iyo dila googooda dee boore miyo waata laysku xidhay oo waxa weeye de waa 1 hour iyo 10-15 minutes ayaad markii ku tagsa waad ka soo shaqo tegi kartaa intaad boorama ku noolaato ood guri ku leedahay oo halkaaad degan tahay inaad subax intaad ka soo shaqo tagto galabtiina ka soo bixi karto 1 hour and a half hadday u badato waa progress jaamicado fara badan baa jira qualitygu waa something else laakiin jaamicado badan baa jira de dagaalkii wuxuu caruurtii waxay ku hordhisay iskuul yaa lagu horday amba iskuul hoosaa noqoto amba jaamicad ha noqoto kumayaal baa ku jira maanta dhulkaas airportskii oo la dhisay an waxaan garanaya markaan imanaya 2013 hargeysa waan kusoo degi kari weyn berberaanu kusoo degnay waa la dhisayay markaa berbera marka waxaan islahaa dee berbereedni ku degi markaa baabuuro halkaa laga soo raaco dabeetana gebil iyo xaggii loo dee waa safar kale de maantana sababaad ka soo duuli saanibad yaad u iman weliba adigoo jet la socda plane or dubay other places waa sidaasi leeg
marka hadee in kuwana lasii hagaajiyo burco waa gacanta lagu hayaa in loo sameeyo airport wanaagsan ay yeelato. That's a very important city. Soo aad garmays weliba industrial noqotay burco. Soo aad garmays infrastructurekii marka telecommunicationskii arrimaha caynkaas waxaynu furnay ugu yaraan ambaamba waa 18 amba waa 20 dadaasi weli accurately ma hayo wakiilo missions ayaynu furanay oo dee London madaxdeediina la furay. Anu halkaana mid baan doonayaa inaan idin idhaahdo, waan isloognahay anigi iyo walaashay ayaa wax safiir la yidhaah ma lihin. Barta language-ka aad ku hadlaysaan barta safiir wax la yidhaah ma lihin. Guul aanad weli dhalin lama sheegta dee samaad garab marka lagu aqoonsadaa safiir noqon kartaa ee hargeysa calanka ingiriiska uu ka taagan yahay safiirkoogii uu joogo halkana calankiisa uu somaliland ka tagay waa head of mission ya wakiilkii sare ee somaliland. Laakiin halkan ku soconaa waxa weeye aqoonsigu inta dadaalkayga la kordhiyo in deetana safaarada halkan laga furo dhab ah and then she becomes the somaliland ambassador into the united kingdom and the british commonwealth. Laakiin 7-8 sannadood ugu yaraa 18 meelood oo caynkaas ah ayaa la furay, which is good. Laakiin waxaa jirta waan soo gabagabaynay mashaakilka guulaha ag socda way fara badan yihiin reer somaliland, way fara badan yihiin. Caawa halkan idiin wada sheegi maayo waxay yihiin mid uun baan doonayaa inaan soo qaato, waayo waxay ku xidhan tahay maanta waqtiga isku keenkeenay bisha 26-keegii juun isku keenkeen maxay tahay, waana mid adag oo haddii aan laga adkaan dhabarkay naga jabinaysa. waxaa la dhisay oo dhanna noqonayaan hadhowta biyocol daash maxay tahay, waayo waxaa jira environmental problems waaweyn baa jira. I will never forget this. markaan imid 2013 meeshii ugu horreysay hargeysa markaanu nimid subaxii la nastay habeenkii subaxii ugu horreeyey gebile dee qof ilaa halkii xabaalihii iyo dadkii aad ka dhalatay iyo duyadii halkii taala sooma waan halkaa ku horreyso hargeysa ka soo baxay meelaha waxaanu nahay dhowr iyo toban baabuur aan ka soo baxay hargeysa. markaad ka soo baxdeed kontroolka ugu dambeysa aad soo geliso ayaad arkaysaa labada dhinac markaad eegto dhulkii oo aada mooddo in seef la qaaday waaweyn oo sidaa u googo-ay, wax kalena maaha, waa erosion ya biyihii baa imanaya way googoynayaan deetana badday ku dhacayaan. environmental problems badan baa ina haysta. laakiin shayga ugu weynee somaliland maanta hor yaalle amba ay ku jabi amba ay ku duuli waxa weeye wax la yidhaaho good governance na waxay mataana yihiin good citizenship, dadku inuu qofku aaminsan yahay waddanka inuu leeyahay, markaa wixii ka soo galana alxamdulilah uu leeyahay, isaguna wax ku biirinayo, qofkuna wax ku biirinayo. good citizenship, good governance. ta ugu adag ee somaliland weli aan doodeeda la gelin, I'm telling you this, doorashadii baan joognay lama gelin doodeeda. doorashada inteeda badan markaad hoosteeda eegto xaggay ka qurunsan tahay, waa reebel baalkan ku jiray, reebel baa lacag soo diray, waxa inkaasay u badnayd inteeda badan. soo garmays, laakiin good governance, dad bislaaday amba soo bislaanayuu baataanay soor keena oo ka wada hadla. marka waxaan anigu qabaa haddii la abuurayo la sii hagaajinayo dowladnimada aynu la soo noqonnay sii hagaajinayo oy rumoobayso anu waxaad maqasheen maan filaya waxaan idhaahaa markaan wada doodayno TV-yada soomaaliya iyo wadajirkii somali national identity republic iyo calankii wuu beenoobay baan idhaahaa. I said that wuu beenoobay. kulka dee amba dib in run looga dhiga dee amba in layska dhiga dee oo maxaan ku dhahay museum iyo meel la dhigo labadaa mid wey, laakiin sidan kuma soconayo, wuu beenoobay. waana ka dharagsanteen intada badan odayaashii qaarkoodna waa kuy ka hadlay teenani waa inaanay beenoobin. That's my point. tani waa inaanay beenoobin. waxaanay ku beenoobayna waxa weeye haddii good governance inaynu ka shaqeyno. June 26 marka anu waxaan qabaa in ay tahay maalinta qura ee ina siinaysa saldhigga aan joogsanayna inu markaa ka duulayno meel kale ma jirto.
soo dee maad garan meel kale ma jirto 18 isma iyadaa dhashay soo dee maad garan anuu aabbahay ma dhali karayadee I can't anuu hooyaday ma dhali karayadee no matter how much I try ma dhali karayadee marka la yidhaaha magacaaguna waa axmed axmed ayadee ismaaciil samatar anbaxli ma cabdillaah that's 26 June anuu ismaan dhalin ismaaciil samatar iyo axmed ma cabdillaah bay dhalin iyo kuwii kasii horreeyey 26 June bayna dhashay walkaa weliba waxaan khaasatan ku leeyahay habaryaraha iyo abtiyaashay waryada rag iyo dumarba war arrintaa waa lagu yeeray sakhraansan yahay toosa waa degermist maxay markaa leedahay arrintan muqdisho iyo inuu isku haysano inagu doodu maaha berbera portkaygii baa la dhisayaa oo caynkaas alla soo fasaa qaato doodu taama waad jirtaa taasi laakiin it's not the real argument doodu maaha international community go special maxaan ku rahaayay loo sameeyey sida goonida somaliland loo sameeyey in loola dhaqmo halaga soo baabiyo xamar ha la keeno way joogtaa laakiin tii dhabta ahayd ma dooda laysku haya ee guntihii waxa weeye 26 June waa laysku haya soo degarmis ta laysku hayaa taa weye innaga argumentkeenu waxa weeye iyagoon jirin baanu jirnay ya dara harti walaal kayloo dhisaye hortii dhashay sow ma soo dhicinay hortii dhashay soo ma soo dhicin maxamed salaman iyo codkiisa hortii dhashay walaalkayga loo dhisayo hortii baan dhashay saad garamaysa that's the debate kolka haddaynaan debatekaa maxaan ku dhahay gacanta sidaa ugu qaban oo inaan ka dhabayn walaynaga adkaanaya oynu waxaynu noqoto uun maxamed siyaad baro dictatora ayaa waddankii baabiyey oonu iska celin that's important laakiin that's not the real story that's one part of the story and xamar markii la tegay anugu waxyaabaha qaarkood baan doonayaa caawa inaan idinka yar bogsiiyo haddaa dood iskugu keen soo noqoto mar kalena waa good xamar markii la tegay markaad researchka baadho dadkeennu waa run waxa gashay and it was beautiful by the way ebma hamed baa gashay in ummaddii soomaaliyeed ee baahday ee gumaysigu kala baahiye la isku keeno it's beautiful laakiin waa lagu khasaaray soo ma laba khasaarood bayna raacay khasaaraha hore waxa weeye mid la wada yaqaano dee oo ah markii xamar la tegay eenu sidaa waxaynu u geynay deetana dowladdii la dhisay in waxa la wixii madaxdii waaweynaa ee waddanka cusub loo sameynayay madaxweyne ra-iisul wasaare janankii ciidamada oo janankii booliiska you name it inay wada qaateen oo qof yidhaaha waryaha waddan dhan baa inagu soo biiree ya haddii aadan cabdullah cusmaan wuxuu waa nin wuxuu ahaa aan korrabt ahayn oo dadnimo wanaagsan aad iyo aad isaga la fahantiisa inuu garan waayo inuu idhaha waa waxay nagu soo biray oo waddan dhane dee qayb ya aan ka siin soo dhamaad gar saasay ku qaateen marka waxayni waxay noqotay baabuurkaa runner ee lala orday dee inaan daba orodno uun dee for all of those years dee siyaad barretiisiina waad garanaysaan oo qof walba wuu usoo noolaa waxay samaysa taa waynu ognahay taa aynaan ogeyn amba aydaan ogeyn I bet caawa aydaan ogeyn not all of you perhaps but I would suggest the vast majority do not know xamar markii la tegay midwa waxa lagu garto waa kuwan qarankii ugu horreeyey waa somaliland waa kuwan keenay hadiyaddii precious hadiyad aan dee aan qiimo lama qiimeyn kara dee waa kuwan keenay maxaa nagu abaal gudna taa waan garan laga waa ta aynaan ogeyn inteena badani waxa weeye dadkii reer somaliland ee inaga tegay xamar ee madaxda inoo ahaa maxamed ibraahim cigaal aa ugu horreyn iyo intii la socotay waxaynu ahay 33 m p baynu meesha ku tagay kolkay xamar tageen markiiba way kala jajabeen ya hadday isdaba taagi lahayn maxamed ibraahim cigaal oo odhan lahaayeen de waana kan anaku maxamed ibraahim cigaalna waxa weeye liidarka yagi waanu ahaa de isagaa anaku markaa doonaynaa inuu ra-iisul wasaare waddanka ka noqdo no markiiba waa la kala kaxaystay way kala jajabeen cigaal cidla lagaga tegay waxay noqdeen dadaan waxba isku ahayn hadda eega dawa taariikhda
dee waa la kala kaxaystay dee dee waxaa la kaxaystaa un dee qof aan dee jirin dee unbaa la kaxaystaa soo ad garamaysa ad ogaada taasi dhibta halkaa inaga gaadhay yaanay dib inoogu soo noqon suntaasi yaanay dib inoogu soo noqon disunity wey dee waxaan ka hadlaya disunity anigu hadalkii halkaasaan ku soo xidhi ogaadi wal halkaasaan ku soo xidhi meesha way kulushahay waktigiina waynu cunay intiisii badnayd haddii su-aaliyo waxaa la furayo dee wakti la haysto waa halkeyga idinka inoo wadataa soo hadda maad garin waxaan se idinkaga tegaya anigu this message I want to repeat this toddoba iyo labaatankaas sannadood wax badan baa soo qabsoomay somalilan way unkud baan dhahnaa reer galbeedka reer gibil iyo wixii ka galbeday unkud way unkudan tahay ya meel bay unug laakiin waxay u baahan tahay somalilan geed deer tall tree inay noqoto oo la waraabiyo oo la quseeyo oo laga shaqeeyo u baahan tahay odaygeennii ugu horreeyey ee hadlay magaciisu ha raage ciise hadal buu yidhi murtiyeysan anugu ku raacsanahay waana tan doonaya inaan ku dhammeeyo waxa weeye oo riwaayadda ha la dhaafo la isku yeer sansanqanaya ha la dhaafo caajisnimada ha la dhaafo badownimada ha la dhaafo dagaal bayna hor yaalla ka daran kan soomaaliyaleys haya dagaal maaha kaa beritaan jebin karnaa doodeeda waan ka adagnaa waxa weeye dhismaha waddanka that's the big story dhismaha waddanka yaan lagu daalin tan soomaaliya waan jebinaynaa taasi and sooner I think we will laakiin dhismaha waddanka somalilan waa inaynu ka samaynaa wax qurux badan oo udgoon leh oo qurux badan oo soomaalida kalena ay ku hinaasto markay yaro dhuumanaysana ku faanto ya soo hadda maadi adduunyadana kalena ay tidaahdo oh that's nice maalintii dhaweyd waddanka yare la yidhaha singapore waa sida jibuuti oo kale city state waa magaalo iyo waxoogaa yaroo ku meerayso 4 million meelaha yaa ku nool iyo bar 5 million waxay ka mid ahayd singapore maleysia ay ka mid ahayd isku waddan ahaaya markii gobonimada la qaata maleysia oo ka weyn oo ka dad badan maleysia waxay maraysaa waxay ku dhowdahay 30 million oo qof waa chinese baa u badan singapore laakiin maleysia ahayd qolkii gobonimada la qaatay waxay ahayd meel yaroo iska maaratay xoogaa yaroo ingiriisku dhowr hudheel uu ka tegay iyo wax yaroo caynkaas waa la isqabtay maleysia markaa waxay noqotay muslimkaana u badan in la yidhaaho haddaan iska baxaan waa iska baxeen Lee Kuan Yew became the prime minister educated in England maanta maleysia oo aada u baraadsan oo wanaagsan ayaa dadkii ay u shaqo tagaan singapore maalintii dhaweyd ee lalahaa north korea iyo maraykanku shir ha wada yeeshaan waa la raadiyey meel la iskugu yimaado ma beijing baa la sameeyaa ma tokyo la sameeyaa ma kuala lumpur oo xaggee la markiiba waxa la soo saaray singapore why everything works everything inaad tagteen maogida anu waan tegi twice everything works imika arab united arab emirates imaraati waxaan kuraa emirates oo lama yidhaha diyaarad itixaas oo lama yidhaha qadar soo mid ma laha waxaan oo dhan waa diyaarada wanaagsan oo adduunyadii meel wanaagsan bay ka soo galeen xaggey ka keeneen recipiga recipiga waxa weeye dee cuntada si loo kariyo maaragtay recipiga ya xaggey ka keeneen singapore airlines waa singapore war wax yaroo udgoon oo qurux badan oo macaan somalilan waana noqotaa mana noqonayso ree hebel baa halkan ku shiraya iyo reer maxaan ku dhahay kuwana halkan fadhiya iyo kuwana waxaa yidhi ma noqonayso it will smell way uri qolka iyaguna waxay doonayaan they want inagoo gurguuranina ya soo qab iyo maratina intaynu qabkeenu jabo inagoo gurguurana in dimtaan ugu noqono aan idhaahno waan soo noqonay haa mar haddaad halkaa gashana taariikhdu way ku dhammaatay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin somalilan ha noolaato somalilan ha noolaato soo hadda maad garan yaanay inaga beenoobin waad mahadsantihin
halkaa daawadeel waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa ee ka hadlayay booqashadii brofesor axmed ismaaciil samater uu ku yimi wadankan UK halkaasoo uu ka qayb galay munaasabadaha 26 June. barnaamijkan ayaa waxaa isku soo dubariday wariye guuleed oo anigoo dalmara iyo dhammaan saxafiinta telefishinka qaranka igala qayb qaatay barnaamijka. waxaan idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno sida iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.